hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane xirsi cali xaaji xasan oo hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa kula hadlayay telefishinka star ayaa ka hadlay arrinta muddooyinkii u dambeeyey muranka xoogani ka taagan yahay ee aasadiga milatari ee dowladda imaaraadka carabtu doonaysa inay ka samaysato berbera waxaanu hogaamiye xirsi cod dheer kaga digay saldhigaasi milatari isagoo ka warramay khatarta saldhigaasi yeelan karo haddii somalilan ogolaato waxay u muuqataa runtii in heshiis lala galo ama waxa weeye la yiraahdo military baa la keenaya waxay u muuqataa runtii in halis badan ay dalkeena gelinayso dunida looma yeedho ciidan qorisita looma yeedho oo aan dalkaaga u dhalan looma yeedho oo aanad garanaynin awood marka hore dowlad kuu dhigantood awood ahaan ku muqaawameyn karto oo iska celin karta aan ahayn oo sharciyan aanad muctarif ahayn oo lagu ictiraafsanayno ximaaye caalamiya aanad lahayn ama waxa weeye ilaalin caalamiya maadaama aanad muctarif dalkaagu ahayn ilaalintii caalamiga ahayd ee xuduudahaagu sugi lahayd aanad haysan wata saddexaad regionkan iminka ama gobolkan waqtigan xaadirka ka oogan tahay balaayadu ka ogantahay la isku dilay ee dhibaatadu ka taagantahay yemen ee dabku ka karayo inaad waqtigan aynu u yeedhanno inagu mushkilad casuuna u yeedhana oo dagaal aan inoo dhoweyn aynu u baaqnaa waxaan arkay ragga qaar leh dagaalka weyn dhex kamanayna dhinac baynu ka nahay waa kaaso ma ogaan uu dalkeenu goortu qaatay inaynu dagaal galo aan dalkeena loo dagaalamayni inaynu qaadanno dagaalka noocaasa goor aynu go-aankaa qaadanay ma ogi umana arko runtii maslaxaddii ummadda waqtigan xaadirka ah inaynu dagaal ka baxaya meel inaynu u baaqno wax dagaal hortiina lama fa laakiinse dad dagaal loogu baaqo anigu ma arko dal dagaal loogu baaqo ma arko wata kale runtii mushkiladda aan leeyahay iyo inaan mushkilad casuumin waxaa warwar badan laga qabaa in masar daba joogto ayaa warwar badan laga qabaa xana badan baa la sheegayaa wax ka jira ilaahay baa ogo anigu waxaan jirin runtii ku tiigaali maayo laakiinse waxaa laga warhaya regionkeena lafteeduna inuu warwar laga qabo arrinta noocaas oo kale ah marka waxaan leeyahay isdhowr badan bay arrintan u leedahay oo arrintaynu ku degdegi lahayn maaha wax maalinkan maanta inoo galay oo inagu khasbaya inagu kalifayna ma jiraan waxa weliba sida la sheegayo hunguri loo gelayo oo baalka layaado qarankeena wax tarayo oo nafciloho haddii iminka dowladaha waaweyne super powerka ay yihiin oon leenahay super powerkii baan casuumaynaa dee waana ina ilaalin karayaan waana dowladihii ictiraafkeena aynu isu daba taagayna ina sponsor gareynaye gacantayna qabanla ina jiidi lahaa ayaynu wax kaga doonaynaa laakiin sida dowlad yaroo carbeedo mowqifka carbeedna aynu ognahay halkuu ka taagan yahay ictiraafkeena iyo jiritaankeena halkuu ka taagan yahay ayaanu waxa weeye saldhigsiinayna waxaad eegtaa un saldhigyadii hore maxaa lagu faa'iiday kuwa xamar jooga maxay ka faa'iideen ee soomaalida maxay ka faa'iideen kuwa puntland ee imaaraadka laftiisu joogo maxay ka faa'iideen daafuur oo suudaana oo ciidan jooga maxay ka faa'iideen eritrea maxay ka faa'iideen waar ciidan dunida looma yeedho aanad adigu ciidankaagi ahayn oo qorisita looma yeedho weliba waxaa ka daran intaa waxa weeye dekedii qoladan dekedii ka kireynay baanu haddana ciidan siinaynaa oranayna ciidana ku ilaashada dekediina waanu ka kireynay dee bal yaa kaa kicinaya haddaad hungurigii meeshii dhuun uu kuu soo marayayna siisay qorigiina tiri qorina ku ilaasho waxay la tahay sharci caalami oo kaa ilaalinayaana aanu jirin waxay la tahay runtii arrin aan laga fiirsan oo aan fiicnayn inay tahay arrintaasu dalkeena inaanay dani ugu jirin marka waxaan leeyahay waa la noolaanaya dadka waxbaa ka hadhaye yaan waan baharayn looma bahala cune iyaynaan dalkeena iyo dadkeena waxaan macno lahayn u bandhiginoo dhaafsani hogaamiye xirsi cali xaaji xasan waraysigan u siiyey telefishinka star waxa uu si gaara ula hadlay shacabka somalilan shacabku xaq buu leeyahy inay ka jawaabaan waa kuwa hadlaya oo odayaasha iyo dadka muxtarimkaa hadlaya anigu de odhan maayo waxba kama jiraan iyo halbacad lagu lisay waxaan arkay ragga qaar dadafeynayay dadku danahoodada way ka hadli karaan waxay u arkaan maslaxa waa dal dimuqraadi oo ma afduubna waxaweye way ka hadli karaan way ka jawaabi karaan way ka shucuurkooday muujin karaan laakiinse waxaan leeyahay inay dadku muujiyaan dareenkooda oo ka muujiyaan oo ka hadlaan oo dadka ahluxalli waalcaqdiga iyo odayaasha iyo dadka ahlusharafka la dhegaysto waxaweye waa wixii dalkeenu sharcigeenna ahaa waa wixii dalkeenu kusoo caana maalay
waa xalay inuu yaqaan bay inuu dadka kala dheer ee gobolka dheer tahay dad is dhageysto oo isu qabsoomo odaygana ninka odayga aana uu wax weeye ixtiraamo ninka siyaasiga inuu tuuro dalka waa xayno dalka ku soo gaadhay yani xukuumad waxay di aragtay inaad kicin wataan kicin iyaar iyo abaabula iyo hawlahaad wataan arinta ka war waxaan isleeyahay cidii tiri uun bay taasu ku koobantay laakiin si anagu xisbi damcaaradan ka mid aan hoggaamiye ka liisa baan u haysanaa dadka inaan la hadalo sharci maaha tuugaysan mihin publicly baan uga hadlayna xildhibaanadeeda hadlaya gudoomiyaheega hadlay anaa hore uga hadlay imikaan ka hadlaya baraanu ka hadlayna hadday nala noqoto waanu isugu yeedhnaa banaankaas aan isugu yeedhayna laakiin se weli may dhicinba batri koosaar maxamuud telefishanka caalamiga star hargeysa.